bilaabo aanan la maleysan karin ayay sheekh xasiina qaaday oo ahayd gabadhii lagu faani jiray wax badan ee raysal wasaaraha bangladesh 5 agoosto maalmo ka hor markii ay xilka ay iska casishay kadibna dalkeedii ay ka carartay diiwaankeedii taariikhda ee muddo 15 sano ah oo si joogta ah xukunka ay u heysay ayaa halka ku soo dhamaaday waxa ayna ugu dambeyn si sharaf dhac ah ay uga carartay dalkeedii bangladesh ciidamada militariga ee dalka ayaa la sheegay in sheekh xasiina in ay ku cadaadiyeen in ay dalka ay ka baxdo markii la ankay kacdoonka ballaaran ee dadka shacabka ay uga soo horjeedaan in dalka uu ku sii xoogaysanayo mudaharaadayaashu waxa ay xoog ay ku galeen gurigeedii oo ku yaalay caasimadda waxa ayna iska soo duubeen muuqaalo iyaga oo ku dhex raaxaysanaya alaabta gurigeedii taalay sidoo kalena uquuqsanaya alaabaha qaaliga ah ee gurigeedii yaalay weerarkani mudaharaadayaasha ee gurigeedii waxa uu astaan u noqday dhammaadka xukunkeedii sheekh xasiina oo ahayd gaban uu dhalay madaxweyne gaban sharaf iyo karaamo lagu tilmaami jiray caalamka oo dhanna waqti lagu xayeysiin jiray dumarka feministiguna gaban ay tusaale ay ka qaataan sidii ay u ahayd sheekh xasiina ugu dambeyn sidii ay u dhacday iyada iyo aabaheeduba ceeb ayay u soo jiiday keliya waxaa laga fahmi karaa tusaalaha la yaabka leh ee sheekh xasiina xadiiskii nebiga nabadgelin xayskoonkiisa ahaatee ee ahaa qoomkii hogaamiye qof dumar ah ka dhigta ma liibaano ragga iyo dumarka alle siyaabo kala gaar ah ayuu u abuuray suuradda nisaa ah waxa uu alle uu ku dhahay hanaad raadinina wixii uu alle dhexdiinii qaankiin qaanka kale uu ku fadli yeelay raggu waxa ay leeyihiin nasiibka wixii ay kasbadeen dumarkuna waxa ay leeyihiin nasiibka wixii ay kasbadeen alle fadligiisii weydiista sababtoo ah alle waa midka wax walba yaqaana haddaba dumarka shaqooyin aysan ehel u ahayn shaqooyin aanan dheeraadsiintoodii aanan la siinin ayay raadraadiyeen iyaga oo raacaya sharciga ay dejisteen dadyowga aanan muslimka ahayn ee xeerka sinaanta iyo jinsiga koolka la doontana natiijo waxa ay noqotaa sidii sheekh xasiina oo kale kacararkeedii dalka bangladesh waxa uu soo afjaray cutubkeedii taariikhda ee dalka ay ku lahayd gabadhii uu madaxweynaha uu dhalay ee majaladaha caalamka lagu soo qaadan jiray sharafkeedii waxa uu ku dhammaaday maanta dullinimo iyo ceeb heer ay dadka hortii dib dambe aysan uga soo muuqan karin sanadihii u dambeeyey dalka bangladesh waxaa lagu tilmaami jiray in uu ku tillaabsanayo horumar dhanka iyo dhaqaalaha si xowli ah ayuuna dhaqaalaha dalka uu u kordhayay laakiin waxaa barbar socday haddana dhibaatooyin dhaqaale sida fanqiga u dhexeeya bulshada kuwa waxhaysta iyo kuwa saboolka ah shaqo la'aanta dhalinyaraduna sana ayay u sii socotay waxaa intaa u dheeraa nidaamka kalitaliska ah ee sheekh xasiina iyo xisbigeedii awaami liig ay hogaaminayeen kalsooni darada bulshada reer bangladesh ee xagga dowladda iyo dhaqaale la'aanta qaybo ka mid ah bulshada ayaa hurusay in dibadbaxyo ay ka qanxaan caasimada dalka ee daaqa horaantii luulyo balse mudaharaadyadani dalka oo dhan kuma fideen sidii ay horay ay sameyn jirtay oo kale sheekh xasiina waxyaabaha noocani oo kale ee banaanbaxa uma dulqaadan jirin si daran ayay u cabuunsay mudaharaadyadii bishii luulyo ciidamada amniga ee dalka waxa ay dileen dunbaba boqolaal qof muddo toddobaadyo gudahoodii maydadka kuwoodii la aqoonsan kan waayeyna kooxaha samafalka ayaa loo fasaxay in ay uruuriyaan maydadka mudaharaadayaasha haweeneedani caanka ku ahayd cabuurinta bulshadeedu waxa ay rumaysneed sidani oo kale haddii mudaharaadayaashu wax ixsaan ah aysan kala kulmin ciidamada amniga in xawaarahoodii uu yaraan karo haddii dhowr qof la dilo muxtamalan waxaa suurtagal ah in ay baqaan mar kale haddana mawjad cusub oo mudaharaad ah ayaa dalka ka bilowday horaantii bishani agoosto aynu ku jirno sheekh xasiina sidii caadada u ahayd kolkanina ciidamadeedu waxa ay bilaabeen in ay 9 qof oo mudaharaadayaasha ka mid ah in ay dilaan tani ayaana noqotay dhibicdii ugu dambeysay ee sheekh xasiina soo afjartay waxaa meel kasta isqabsaday mudaharaadayaasha in wax la dilo xalwa ay noqon kan weysay mudaharaadayaashu kuwa mayal adag oo xag jir ah ayay ku noqdeen ilaa gurigeedii xitaa xoog ay ku galaan xanaaqa iyo ciilka ay u qabeen sheekh xasiina markii ay aragtay in uu aad u daran yahay waxa ay ku qasbanaatay in ay si deg deg ah ugu baxsato diyaarad helikobter ah oo ciidamada militariga ee dalku ay lahaayeen xaaladda dalka bangladesh ee sheekh xasiina waa mid cash
tiro badan hoggaamiyeyaashu ay ka baran karaan muhtamalan wixii Bangladesh ka dhacay ee Sheikh Hasina xukunkeedii 15 sano ahaa soo afjaray waxa uu noqon doona mowduuc aan mid xitta sanadaha soo socda laga hadlo qaabkii ay dalka ay uga caabtay ayaa waxa uu muujiyay sida uu xukunkeedii u jilicsanaa xukun ku dhisan awood iyo qani in wax lagu maamulo laakiin ugu dambeyntiina maalmo kooban ayuu si dhaqso ah xukunkeedii uu ku bunbunay waliba heer la oran kara xitaa saacada ayuu xukunkeedii uu ku bunbunay ka aragtankeedii dalka waxa uu sidoo kale u dhaawacay sharafteedii iyo dhaxalkii aabaheedii maadaama qof la qadarin oo madaxweyne uu ahaa gabadhii madaxweynaha ayaa loo amki jiray aabaheedii danteed ayaa lagu ciseyn jiray dhicitaanka Sheikh Hasina waxa keenay kacdoon bulsho oo aanan wax uun siyaasadeed midna aanan ku xirnayn dareenka dadka oo la dhageysan kan waayo ayaa sababay natiijadani aysan marnaba ku fakiran in ay la kulmi doonto keligii taliye kasta ee dunida maadaama aysan jirin qaab uu xilka uu ku wareejiyo badana haba dheeraade keli taliyaasha cimrigoodii haddana qadar noocani oo kale ah ayaa taariikhda lagu arki karaa si foolxuma in ay xilka ay uga degaan dalka Jabuuti muddo 20 sano ah waxaa ka taliyo hal madaxweyne sidee ayaa xilka uu uga degi doonaa isaga kadibna jabiga siyaasadeed ee Jabuuti sidee ayuu noqon doonaa waa mid ka mid ah waxyaabaha in la suuraysto waqti xaadinkan ay adag tahay waxaa sidoo kale Jabuuti la mid ah Aale Sacuud iyo hoggaamiyeyaal tiro badan oo keligood taliyaal ah filimaan la yaab leh oo laga cibro qaadan doono ayaa muxtamalan dhammaadka boqoradani iyo kali taliyaasha laga arki doonaa kacdoonka dadweynaha ee Sheikh Hasina Riideyna waxa uu keenay hubanti la'aan weyn oo ku saabsan mustaqbalka hoggaanka dalka Bangladesh sida uu noqon doono inkastoo dadka reer Bangladesh ay u dabaaldegeen dhicitaankii Sheikh Hasina haddana qorshe dhab ah oo mustaqbalka waddanka la xiriira waqti xaadinkani ma ay haystaan xukuumad ku meel gaar ah ayay sameysteen keligii taliyihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashir muddo 30 sano ah ayuu keligii xoog uu ku heystay dalka Suudaan afgembi ayuuna xilka uu ku qabsaday ugu dambeyntiina si sharaf dhaca booskii loo baahnaa in uu abaalmarin uu ku helo maadaama 30 sano uu dalka uu ka talinayay xabsi ayuu ku mutaystay si falxuma ah ayaana xilka loogaga tuuray maxkamadda dembiyada ee caalamkuna waxa ay ku soo oogtay dembiyo isaga gadaashiisuna Suudaan waxaa ka bilowday hadda dagaal sokeeye sababtoo ah dalka muddo 30 sano ah wax aanan jihad dictatornimo aanan ka ahayn uma uusan jiheenin si la mid ah dhammaan dictatornada ee dalkoodii wax jihaha aanan u yeelin iyaga kadib dalka waxa ay u horseedaan bumbum aad weyn waxaa la sheegay dagaalkii sokee ee Suudaan inta uusan bilaabanin ka hor in uu xabsiga uu ka baxsaday meel uu ku dambeeyay hadda Cumar al-Bashir lama yaqaano si daran ayaa loo qaniyaa waayo maxkamadda caalamiga ee dembiguna waxa ay in badan ay codsatay in la soo dhiibo haddaba sidani Suudaan oo kale Bangladeshna xaalad jahwareer maamul ma geli doontaa Sheikh Hasina kadib lama oga inkastoo waqti xaadinkani nidaam Sheikh Hasina ka wanaagsan in ay sameysan doonaan si kastoo loogu fakarayo Sheikh Hasina waxaa dhalay halgamaa wadani ah madaxweynihii hore ee dalka Mujibu Rahman waxa uuna ahaa hogaamiye ka qayb galay dagaalkii 1971 ee xorriyadda dalka gabadhii madaxweynaha gabadh sharaf badan oo ka soo jeeda qoys fiican ayaana loo amqayay waxa ayna Sheikh Hasina ay ahayd gabadhii ugu muddada dheereed ee xilka haysa intii ay xilka ay heysay majaladaha ugu waaweyn ee caalamka sida Times iyo Forbes ayaa marar kala duwan Sheikh Hasina ku magacaabay haweeneyda ugu xoogga badan dunida in ay tahay wax badan ayaa haweeneydani majaladahani lagu ammaanay dumarka feministiguna meel kasta oo caalamka ay ka joogaan waxa ay u ahayd haweeney ay tusaale ay u soo qaataan maadaama majaladaha caalamka haweeneydani lagu ammaani jiray wangeeska The Economist waxa uu ku magacaabay Sheikh Hasina haweeneyda ugu xoogga badan Aasiya sida dhabta ahna awooddeedii xukunka inta badan waxa ay u adeegsan jirtay in ay dadka ay ku cabumso wax mucaarad ku ah xukunkeedii lama ogolayn tan ilaa iyo markii ay mar labaad ra'iisul wasaare ay noqotay 2009 dalka Bangladesh waxaa ku bilowday hoos u dhac dhinac waliba ah xitaa dowladaha dimuqraadiyiinta ee reer Yurub waxa ay sheegeen heerka dimuqraadiyadda Bangladesh iyo heerka xornimada saxaafadda iyo dalka oo aanan garsoorkiisii madax banaanayn dhan kasta hoos u dhac aad weyn ayaa ku imaaday
حزبية داني معارض كا ادالان يانا دهير بنقالة ده ستورن جان او هرا اي اسكو دايان ان اي كهر تغان حكوم كاني كاريجي تاليس كسي نقونيا اي قبا داني او مدحوينها او دالي لكن حكومة ده شاقاسينا سيدي عادده وهايت وح والبا او ايادا كسوهرم تيدا حوك اي او استعمالي جنتي حبسي اي نقفكا نولاشيسي اي كودامان جنتي كاريجي تاليس نمادا شاقاسينا وحا اي كسو باغان تاي حلي حالات حن او دالكا دقالا اهان او كسو غان يهي دالكا بنقالدهش بقول كيبا دادكا او تاجن سن غير بنقالدهش وحا اي غعانتا اي كوهايان انكا بادن بقول كيبا افان تانيكو ودان تدق لغا قود اي دالكا تاني ايانا دليل حوق بادن اوه عدالة دانادا دالكا كجنتا كوحمان كا اي سببان تاجنين ايهين كوانا وحا سوغ تغالا شاقا كستا ان اي قابتان سي انقدن لعاق ايو هلان حالا داني فانقiga دقالها اي بلوشيدا مرنكا لوغو دانا كالي تاليسنمو صحافة دا حدي ويني حدال يان او شايق حسين حكوم كيدي او وحكا شايقو وحا او لكل ميق نباتو ين كالدوان مدهاناتيو اي دادك اي كوعد سنيان ان حالا داني وحلaga قبتو حدي اي بلوضان حبت نول نول ان دادك لوغو جوابو ايا حكوم كيدي سوابو اها ان او سيد اقصاه او بونبونغو كعدون كي دتوينها اي بشي لوليو وحا او كسال لسنا لبا حالا دوت تنكوبات وحا اي هايد ان اي دادك اد اي اوغهون امادين نظامك قوندادة اي شاقوين كدولادة بقول كي بصدن ان اي كالية اي ليهين قويسس كي كاقيب قاطي دقال كي حقنمادة اي بنقالدهش عاونتي اي دالين نظامكاني اي شاق عسينة اسل ايادون اي بابي اساي لباكون اي سيديد اي طبان مبكي بلوين مدهانات اه دالك اي كبلوذين اي هادة ديب وحا بشي جون اسوي عيدي محكمة سان اي دالك حدابا ودن لغو شاقو دقالهي سي ان او سي كون ديو لكن بقول كي بطبان بلشادة كالبان دقالها waddanka wax ku dhaw gacanta ay ku hayaan shaqala aanta oo si kordheysa iyo diktatoornimo xoog badan oo dalka ka jirta waxyaabahan iyaga oo dadka isaga dul qaadanayay shaqooyinkii rajada ay kala hayeen dadka ee dawladuna hadii koox gaar ah la sheegay 300 in ay lahaan doonto waxa ka dhashay niyad jab aad weyn si gaar ah ardaydi mustaqbalka lahayd ee jaamacadda kadib wax uu dawladda kana jeenay markii ay go'aankani ay maqleen waxa ay isugu soo baxeen wadooyinka sheekh xasina loogeedii hore kama aysan walwalsanayn mudaharaadyadani sababtoo ah dalka hore ayaa banaanbaxyo noocani oo kale ay uga dhici jireen iyaduna si daran ayay u cabuuran jirtay mudaharaadkii ugu dambeeyay ee sheekh xasina soo afjaray waxa uu si daran ugu xoogaystay markii sheekh xasina ay la banbang dhigtay ardaydani caaraysan kooxda zakanaska loo yaqaano dalka bangladesh anaygani zakanaska aad ayaa loo dhibsadaa in la isugu waco waa inay si daran la isugu xaqiiqo waxaana loola jeedaa kooxdii ciidanka ee dagaalkii xornimada ee bangladesh lagu doonayay in ay xornimada ay ka qaadato pakistan ciidankii pakistaaniyiinta kooxdii bangladesh ee la shaqeynayay yacni in wadaniinta bangladesh ee ganabka siiyay ciidankii pakistan ayaa ereygani khazakanaska loo adeegsadaa qofkii la dhahana waxa ay ka dhigan tahay sida in la dhahay wadankani dhisitaankiisii dadkii ka soo horjeeday ayaad ka mid tahay iyada oo dalka xaalad noocani oo kale ah 300 kunaasta dowladda in ay lahaadaan dadka ka soo qayb qaatay xornimada dalka bangladesh xiisad noocani oo kale ah ay jirto wixii ku kallifay sheekh xasina in ay ereygani ardayda ay u isticmaasho waxa uu sii huriyey banaan baxyada loogaga soo horjeedo hadalkani xanafta leh ee su'aal geliyey ardaydani wadaniyadoodii lagu qariyay hadafka ay u banaan baxayaan waxa uu keenay buuq aad weyn waxaa iska hor imaaday booliiska iyo ardayda taageersan xisbiga talada haya ee sheekh xasina iyo mudaharaadayaasha daacadda ee dhibka sheeganaya iska hor imaadkani saddex geesoodka ee bulshada ay ku kala qaybsantay waxa uu natiijo u sii noqday in uu sii xoogaysto waayo dadka iyaga oo cabashadani qaba marka ay arkaan koox kale oo si daran sheekh xasina siyaasadeedii la dhacsan waxa ay keentay in ay ganab ay siiyaan kooxdani codkoodii matalaya sidaasina banaanbaxa ayaa ku xoogaystay waayo sanadihii u dambeysay ee banaanka dalka bangladesh iyo caalamka ayaa si daran u dhaawacay bulshada qaybaheedii kala duwan masuqmaasuq baahsan ayaa dowladda iyo saraakiisheeduba ka dhex jira waxaa la sheegay dalka bangladesh oo dhan doorashadii ugu dambeysay ee loo anko in ay xor ay ahayd si ku dhisan nidaamka caalamka waxa ay dhacday 2008 tan ilaa iyo xilligaasi sheekh xasina iyo xisbigeedu waxa ay heleen wada siyaasadeed oo iyagu unmooye cid kale aysan talada ku imaan karin kormeerayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah ee doorashadu waxa ay in badan ay dhaleeceen jireen qaabka ay doorashooyinka bangladesh ay uga dhacaan
ogada xuquuqda aadanaha u dooda ayaa mudaharaatidii ugu dambeeyay ee Sheikh Xasina looga soo horjeeday waxa ay sheegeen in ay uguuriyeen cadeymo badan oo muujinaya in booliska Bangladesh ay ciidamada kale oo calooshood u shaqeystayaala in ay dadka shacabka ay u adeegsadeen qoryaha AK-47 ka si ay u kala eegyaan mudaharaadiyasha balse tani xal waa ay noqon kan weesay in dadka shacabka in qoryo loo adeegsado Sheikh Xasina waxa ay ku dhawaaqday bandow si isku soo baxa dadka ay u yimaayso baabuurta tareenada safarka waa ay joojisay si dhaqdhaqaaq uu u yanaado laakiin dareenka dhabta ah ee looga soo horjeedo tilaabooyinkaasi oo dhan ma qarinin xaqiiqada dhabta ah ee bulshada kacdoonka dadweynaha ee ka dhanka Sheikh Xasina sababaha keenay in ay si dhaqso ah ay u guudanaysato waxaa ka mid ah in kacdoonkani dadka shacabka in uusan ahayn kacdoon abaabulan oo ay hoggaamiyaan xisbiyada mucaaradka ama ururada kale tani waxa ay adkeysay in mudaharaadiyaasha la soo afjaro waayo dowladaha kale marka ay mudaharaadyo noocan oo kale ay dhacaan bilowgii waxa ay xoogga ay saaraan in ay ogaadaan halka mudaharaadiyaashani laga maalgeliyo iyo sidoo kale dadka ugu saameynta badan ee ku dhex jiro iyo dadka hormuudka u ah in uu kacdoonkani uu socdo kuwan marka la xiro bilowgii hore dadka kale ee mudaharaadiyaasha ah si fudud ayaa booliisku waxa sahlan inay uga hortagaan waayo kontroolkoodii iyo hoggaamintoodii ayaa laga lumiyay laakiin kacdoonkani xukuumadda Sheikh Xasina ka dhanka ah ma aha mid abaabulan mana uusan jirin xisbi si gaar ah kacdoonkani hoggaaya laakiin Sheikh Xasina sidii caadada u ahayd waxa ay mudaharaadkani ay ku eedeysay in ay ka dambeeyaan xisbiga mucaaradka ee Bangladesh Nationalist Party loo yaqaano iyo xisbiga lagu magacaabo Jamaacad al-Islaami ayaa ku eedeysay in ay hurinayaan mudaharaadkani waxa ay isku dayday xitaa Sheikh Xasina in ay u sabinto mudaharaadyadani si xoogaysanaya mid angagixisa ay dowladda ay ku wajahayso xaaladahani qasan ee dalkeedii ka jiro sida dagaal lagu ilaalinayo nidaamka caalamiga ah ee waddanka ayay ku dadaashay in ay qaangalbeedka ay u sabinto si ay taageero badan ay u hesho laakiin Sheikh Xasina xeeladahaasi oo dhan waa ay ku fashilmatay xiisadda dalkeedii ka jirtay ee lagaga soo horjeedayna looma amkin angagixisnimo iyo dhammaan wixii ay ku sifeysay dhacdooyinkii degdeg ah ee sababay dhicitaankeedu waxa ay bilaabmeen 3 Agoosto markii banaanbax weyn ardayda ay ku qabteen daaqa ayna ku biireen banaanbaxyaashani ardayda 400,000 oo qof kale oo ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada dibadbaxyadani inkastoo 400,000 qof fahle dilay 7 la soo dhaafay dowladdu waa ay ku guudanaysatay si kastoo ay dad ay u soo xirxirto 10,000 wax ka badan oo dad ah ayay xirtay waxaaba buuxsamay isteeshanada nambar inta leeg oo xirtaan ah iyo sidoo kale dilalkani tirada badan waxa ay keenayaan xiisad kale sidii la malaynayay aad uga weyn sidaasi darteed wax walba oo ay sameeyeen waa ay ku guudanaysteen mudaharaadiyaashu waxa ay dalbanayeen is-caasilaadda Xasina wax intaa ka yar in aanay ku qanci doonin ayay ku mudaharaadayeen sida muuqata bilowgii hore Sheikh Xasina iyo hoggaamiyeyaasheedii xisbiga si dhab ah dalabkani mudaharaadiyaashu uma aysan qaadanin aad ayay u fududaysteen waxa ay u maleeyeen in si dhaqso ah uu u dami doono tani casharka ugu weyn ee laga faa'iidi kan ayaa ah noloshu in uusan qofna waxba uusan fududaysanin bilowgii wax loo malayn karo in ay aad ay u sahlan yihiin ayaa gadaashoodii wax weyn ay ku qarsanaan karaan sida xawaaraha leh ee Sheikh Xasina booskii boqornimada ay ugu gudubtay in ay qaxooti ay ku noqoto dalka India waa amin cajiiba xukunkeedii isaga oo aad u jilicsan ayaa sabir uusan ahayn dadka iyo caalamkaba ay u muujisay waxaa la sheegay sanadihii la soo dhaafay madaxda dalka in ay ka go'een nolosha dadweynaha heer aysan boogeyn xaaladda dhabta ah ee waddankoodii ka jirta inta badan problemkani mas-uuliyiin badan ayaa maanta caalamka lagu arki karaa mas-uuliyiinta hoteelada qaaliga ah iyo cunnooyinka kala duwan ay ku dhex jiraan iyo maalin gudaheedii oo $10,000 ay isticmaalayaan ayaa muddo sanado kadib marka ay noloshani ay ku jiraan waxa ay u maleeyaan sida qof kasta in uu sidaasi uu yahay kamaba ay wanqabaan in uu jiro dalkoodii qof u baahan xitaa $1 in uu helo marka ay hoggaamiyeyaashu ay ka fogaadaan nolosha dhabta ah ee dadweynaha iyo midka ugu liita iyaga iyo noloshii qiyaaliga oo ay ku dhex jireen mudaharaadyadani ayaa ku noqda bihii qaadi lahaa maanta Sheikh Xasina waxa ay bungbungusay sumcadeedii waxaa kale oo ay bungbungusay tii aabaheedii maadaama gabar aabaheedu lagu shanfay ahayd waxa ay isku dayday intii ay xilka ay haysay in ay aabaheedu ay ka dhigto mid aanan la hilmaami karin oo xusuusta dadka reer Bangladesh meel muhiim ah kaga jiro aabaheedu waxaa la dilay 1975
madax waliba oo astaan ay ku muujin karto ay aabaheedu u sameysay waxyaabahan oo dhan kadib magnaba lama fiirin in sheekh xasina oo kala qof ah in ay si dhaqso ah isku cazili doonto dalkuna si dhaqso ah in ay uga cararmi doonto sharaf dhac noocan oo kala in ay la kulmi karto haweeneedani magnaba looma maleyn jirin iyada oo waliba ah gabadhii madaxweynaha bangladesh ma aha dal ku cusub qalalaasaha siyaasadeed ama mudaharaadyada ballaaran dhicitaanka sheekh xasina dad aad u badan oo reer bangladesh ah ayaa ku farxay iyo sidoo kale caalamka inkastoo bulshada reer bangladesh hadda ay ku faraxsan yihiin waxaa jira walaacyo kale militariga ayaa hadda dalka si guud ahaaneed gacanta ku haya waxa uuna militariga uu sheegayaa danta iyo xasiloonida dalka in uu ka shaqaynayo haddii qalalaaso aysan dhicinna in dalka xukuumad cusub in laga dhisi doono laakiin waxaa ka horeysa xukuumad ku meel gaara isbeddelkani xukuumad cusub sida loo rajaynayo xukuumaddii sheekh xasina mid ka sii liidata miyaa imaan doonta lama ogaan karo waayo dhaqdhaqaaqa mudaharaadayaasha ee reer bangladesh ee xukunka sheekh xasina riday waxa ay u baahan yihiin mustaqbal ifaya iyo isla xisaabtan iyo in waddankani uu noqdo mid dadkiisu kalsooni ay ku qabi karaan iyo mid ay mustaqbalkoodii ay ka dhex arki karaan haddii aysan taasi ay dhicin ardaydii reer bangladesh waxa ay rideen xukunkii xasina ee waqtigii ugu dheeraa xukuumadda cusub in la rido iyo qalalaaso in uu dalka uu ka bilowdo waa walaac aad u weyn oo waqti xaadinkani dad badan ay ka walaacsan yihiin ugu dambeyn si kastoo xukuumad cusub ay u doontaan si kastoo ay u rajeeyaan nolol wanaagsan iyo kobac dhaqaale iyo mustaqbal ifaya magnaba ma ay gaarayaan ilaa diintoodii kitaabkoodii alle dastuur ay ka dhigtaan laakiin dalka bangladesh dhaqdhaqaaq u ololeeya nidaam noocan oo kale oo xoog leh maadaama uusan jirin bangladesh waxa ay u muuqataa xasilooni la'aanta in sheekh xasina kadib ay ku bilaabatay waqti dambe ayaa suurtagal ah in ay xusuustaan xalkoodii keliya in uu ku jiro in ay kitaabkoodii ay ku dhaqmaan iyo in amaanada alle ay u hoggaansamaan inta ka horeysa laaluush masuq maasuq dilal aanan xisaab lahayn is-caburin xataaf ah dulmi iyo faqiirnimo kama ay baxayaan waayo waxyaabahani waa ciqaabta kuwa aayaadka alle ka jeedsada nasiibdana ma ay fahmayaan waxyaabahani ciqaabta ahna marka ay la kulmaan cilladu halka ay uga imaaday booskii ay raadin lahaayeen waxa ay u malaynayaan sida caalamkaba ka jirta in sistamkoodii iyo nidaamkoodii in cilladda uu keenay iska dawareegaasi ayaa iyaga oo mid kasta oo ka mid ah uu ku jiro ayaa cimrigiisii uu ku dhammaadaa sida caalamka ilaa soomaaliyaba lagu arki karo laakiin bulshadu inteedu badan madaxweyne in la bedelo oo qof kale la keeno ayaa waxa ay u maleeyaan waddada xalka iyo barwaaqada laakiin iyaga oo nool oo wax arkaya ayaa haddana nolosha dhabta ay ka indhool yihiin.